شكرا انتانا بلابين كور هديا شكرا كيشيد لايك سار سيدو كانل شكوين كنو عانا هديا كيشيد فلان جانال كان سبسكرايب دي هدن وحام بلابيا شكرا markiyana aniga galay sanadka 20 ka sano saaxiibkay waxa uu aaminsanaa diin la yaab leh taas oo leh cibaado ka badan diinta waan u sheegay inuu waxyaabahan oo kale uusan aaminin laakiin si ma uu sadhageysan waxa uu dhahay dadka diintaas aaminsan oo dhan waxa ay ahaayeen kuwa aad taajirin oo ah waxa uu nii weydiiyadan aad u xiiseynaya sababta waxa uu dhahay qof walba waxa uu leeyahay nasiib qaas ah laakiin moogta inaad qof nasiibkiisa xadi karto saaxiib sayay haleeda dad lacag xiisa leh caafimaad wax walba sawiraado gaaray adduunka meesha ugu sareeydo waxaan u sheegay waxa sine quraafaad yihiin laakiin socodkiisa ayuu kor u qaaday waxaan arkay hoggaamiyeheen oo dadka naftooda dildilaac ku abuurayo kana qaadanaya nasiibkooda sida in laga xadayo boorso oo kale dadka waaya nasiibkooda si lama filaan ah ayay naftoodu dhib u galeysaa hoggaamiyaha diinteena hanti badan ayuu aruursaday asagoo xadaya nasiibka hadda gurigiisana lacag ayaa ka buuxday qolka xataa uusan deeqin waxaan dareemay eeran inuu wareeq qaldan ku jiro anigana waxaan rabay si uu inaan u badbaadiyo aniga waan habaaro waxaan u sheegtay inuu soo laabto markaas ayuu si cabsi leh ii soo fiiriyey indhihiisa waxa ay u muuqdeen sida xayawaan duurjoog oo kale kuwaas oo moodi wax badan inay baahnaayeen wuu ii furay waxa uu igu yiri daawo si nolosheedu isu bedasho isuna diyaari lama filaan qof walba waa uga masiiri doona markii aan arkay indhihiisa dhexdooda waxaan xaqiiqsaday inaanan asaga waxba ka dhaadhici karin waqtigaas gudba kadib asaga waxa uu bilaabay inuu diinteen aad iyo aad ugu waasho waxa uuna joojiyey saaxiibadiis inuu la kulmo sidoo kale mar walboon soo waco wuxuu akhrinayay sixir waxa ugu layaabka badan waa inay ahayd markaan arkay bilooyin yar kadib wejigiisa waxa uu isku bedelay mid laga cabsado wuu caatoobay wejigiisana waaba u qallalay waxa uuna u ekaaday geed qallalo iska socdo weli waxa uu ii sheegay wax walba si fiican inay u socdaan waxa uuna sii waday inuu fiiriyo dadka meelaha marmarayo wuxuuna akhrinayay sixirkiisa waxa uuna raacay dadku muuqday inay aad taajir u yihiin wejigooda ayuuna fiirinayay markaan asaga u sheegay fadlan jooji aaminaada diintan waxa uu ii sheegay haddaan wax yar bara lahaa waxaan si dhammaystiran u bara lahaa farshaxanka sixirka ah kadib dadka dhan nasiibkooda hortayda ayay imaalahaayeen anigaana lahaa lahay waxaana maqaayad wax kala cunayay asaga asagana waxa uu akhrinayay buugga diinta waxa uu yidhi sixirka qaabka uu xadaya nasiibka waa hab qarsoon taas oo keliya ku xiran tiro kastoo dada oo yar tan iyo waqtiyadii hore waxa uu ku qasaari jiray lacagtiisa oo dhan si uu ku barto waxaan u sheegay inay been abuur ahayd laakiinse asaga sida qof waalan oo kale ayuu u qoslay haddii aad waxba ogeyn iska aamus kadib asaga qosol ayuu bilaabay sababtoo aniga waxaan bilaabay inaad u shaqeeyo dhowaan waxaan isku dayilaa inaan ku dhiirageliyo hadduu ku noolaa lahay nolol wanaagsan sida anigoo kale noloshiisu way fiicnaa lahayd uu la yaaba markuu sheekadayda maqlay sikadiisa ayuu gacantayda ku qabtay oo si xiraan caadi ahayn ayuu akhrinayay indhihiisana in dab lagu shidoo kale u ekaayeen waxaayna u muuqdeen inay jabayaan oo kale aniga waxaan bilaabay inaan nuxu gacantayda ka fujiyo waan xanaaqin laakiinse isla waqtigaas waxaan rabay inaan u qaado dhakhtarka maskaxda cashada kadib guriga ayaan imaaday laakiinse habeenkaas waxaan la kulmay arrin aad u la yaab badan markaan hurday waxaan dareemay inuu qof ila joogo markaan indhihii kala furay kadib eeron ayaa hortayda jooga si kastay ahaataba asaga ma uusa taagnayn laakiinse hawada ayuu ku duulayay waxaan ku fakarayay inay riyata waxaan isku dayayay nafsadayda inaan kiciyo laakiinse jirkayga ma uusan dhaqaaqayn asagana si cabsilo u qoslayay la kulankaada waxa uu dareensiiyey isbeddel si kastay ahaataba dareen xunaa markaas gala aniga eeron waa uu qosla waxa uuna akhrinayay sixirka gacantiisa ayuuna xabadkayga saaray kadib aniga si lama filaan ayaan cillaan daran dareemay adduunkii oo dhanaana waxa uu la noqday madow kadib indhihiisa ayuu xiray wejigiisa u muuqday inuu faraxsan yahay waxaan kula halgamahayay xooggayga oo dhan ugu dambaystina baralaysnimada ee nafteeda ka xoreeyay fiir ayaana ku dhuftay wuu qayliyay sida qiici oo kaleuna u baaba'ay waan fariista waxaana islahay riyo ahayd laakiinse aad bay u caddeed inay noqoto waxaan isweydiinayay maxay ahayen waxaas kadibna waxaana xaqiiqsaday waxaana rabin inaa aniga aamino eeran waxa uu u yimaaday inuu nasiibkayga xado
شاكد انت انا كوياك تايفلا شاكد هادي هاد كيشيد لايك سار سيدو كلنا هادي هاد شاكوين كنو عانو كلا هاد كيشيد جانال كان سبسكرايب سورده هادن وحايد الله يا مع السلامة.